muddo sanado badan aan kala maqneen waligaa aan saarkin ee ma sha Allah maanta ayan hooyo noqotay anigana aabaan noqday mana wax walaal horta wali aniga iyo sumay wax noo dhaxay faanaya la malayn yahay weer noqon kartaa hadda ay way 1 ilaa 100 ko ilaa 100 tira ahaan ku soo koob soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran bugiga aad iftaxnaani waad ku soo dhawaataan barnaamijka taariikhda iyo shakhsiga caanka maanta ay noo ballansan waa mujaajiliste waa fanaan waa youtuber waa facebooker waa shakhsi saameyn ku leh bulshada dhexdeeda haddaba waa libaan aad badankiina u taqaanaan liicaato ma ilaawi karo saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran bugiga oo mar walba daabada muuqaalada halkan aan soo dhigo kuwa online gareeya committee qurux badan ka baxsada saaxiibadu la wadaaga oo share gareeya waa eating grab gaashaan walaal iyo saaxiib laantiina waxba ma noqon lahayn aad u maasantiin waxaan ku soconaa wadadii aan gaari lahayn 200 boqolkii xir iga dhiman kadibna 200 ayaan u talaabi doonaa insha Allah ugu horreyn waxaan soo dhaweyn doonaa martida liicad soo dhawow adigoo magacaa saddexan ku bilaabaya taariikhda kooban halkaad ku dhalatay iyo halkaad ku soo barbaartay aad iftaxnaan horta waa ku maasan tahay waxaan leeyahay horta soomaali maxamed bejkan walaalkay la soo flow gareeyo sidoo kale magacaygu saddexan waa libaan aadan cali oo ku magac dheer liicaato waxaana ku dhashay magaalada muqdisho gaar ahaan degmada yaqsiid xaafada tawakkal inkastoo meelo badan aad degay wallaahi ilaa dugsi sare waa dhameeyay ugu dambeyn anoo jaamacad geli rabaa haddana barnaamij sidaan kalaas kasoo dhex galay goorbaa kusoo biirtay markii aaladda social media iyo social media waxaa kusoo biiray I think inay tahay 2018 bilowgiisi aan malaynaa inkastoo video hore uu jiray maadaama video waxaa jiray markaas dayax dayaxdan nolosha saaxiibkay video markaas asaga aan ku dhibaayo inkastoo ciyaar xaafada iska ahayn oo whatsapp status sabab aad u isticmaal jiray video waxa sameey jiray video la yaraa oo kalbi yaraa sameey jiray shaatira iyo kuwa la soo gogoy marka kadib Nairobi ka dagtay kadib markaas toos aan u bilaabay inaan soo dhex galo maxaa kugu dhaliyay markii aad social media kusoo biirtay wallahi waxa igu dhaliyay iskuulka markaa joogi jiray taaboorka iyo waxaas iyo riwaayadahana qof waxaa ahaa micnaha dadka farxad geliya oo aad u qosol badan mafahant marka maasha allah tim xaggaas aan ka asaasnaa jiray sidoo kale halkan ugu mahadcelinaa hooyo shukri masanla oo markaasi ayada aad ila jeclaatay gees iga fiirisay tiradiga youtube gooni aan furo oo iyada macnaha halkana ka salaama 104 quraanka cadadiisa kadibna waa kanba anagoo rag waaweyn noqono waa soo baxna oo banaankaasa kusoo dhacna inkastoo hadda xasuustid jiilba jiil uu bedelay waxaan aad u daawan jirnay acid faqadiid tahliil yare iyo in waabari saddex ay ahaayeen way baxeen waxaa soo galay saddex dhalinyaro oo waxaa ka xasuustaa maxamed inuu yahay umaleynaa dhalinyaradii qamiir ku kaftami jirtay shaakir nuux shakuur iyo saddex ahaayeen aan jeclaa ayagana oo aad u shaqtiro badnaa oo qabiilo ku kaftami jireen soo baxeen ayagana waa baxeen kadibna aniga iyo munir iyo lakiya soo baxnay maasha allah anaa markaasi xididaa yaalana markaas xididdo waa gartay safarkaadi Nairobi ilaa Malaysia inoo sheekay sida group qaas aasteen iyo fikradaas qofkii lahaa bal inoo sheekay wallahi ma marba fikradaha waa la isku dadarsan jiray aad la isku dadarsan jiray magaca horta Munir Munir boys oo kale Munir abhi magacaas oo wuxuu ka soo gaabay M oo Munira L oo Lia iyo Lucky oo la ahaasagana Munir boys oo sanad macnaa oo magacaas aan ugu asaasay kadibna ma sha Allah adey anigan fataanay xididada badan yeelanay ilaa Malaysia tagnay dhalinyaro fara badan oo markaas halkaas joogay ayagana oo ilaa hadda alaanka shaqeeya aan garab soo siinay aan igu mahad celiya xalay idinkan halkaas shaqada ka wada oo aan maasintiin waa gartay groupkaad aasaasteen dadka badan ee barablishad waxyaabo badan qabsaday waa isdagaaleen waxaas jiray arriban badan bal maanta bal inoogu faa'iiday muqaalkan groupkaas halkii ku dambeeyay hadii idinka iska dhaafteen iyo hadii uu khilaaf ay sheeg aad ku kala tagteen walaal horta horta khilaaf meesha kala marna oo khilaaf uu jiraa hadaa qodob maanta khilaaf ma jiro been aan wadu sheegay khilaaf uu jiraa laakiin khilaaf oo intaan la kala fogaan karo ma aheen inkastoo markaasi nagu dhex jirtay in walba mustaqbal inuu sameesto marka qofku markaa waxaan dhigi karaa
خلاف لوك لفجان كلام معه هنا لكن هو المستقبل وسمست والله قدر لك يوكل قرصي ما شاء الله إن ما أقول شيء منير سيدوك لو قرصي أستجنا أنا جي سيدوك واقن ما أنت أبانا هاي مركا ما شاء الله خلايا هاي ما تقف ما ت وحتبع أيوة محكم قيهين مجران لا إن لكلا بنستي ورجوا وين النقطة معهم والله أنا هالخوف عربابي كره هاي شكري مرة بعرف ماكو هاي معنا خوف معنا بالله كره لا هذا لي يتوين أفرطه سيدو كله يروح حجر السجن يعني اللي هو بنو كامير معنا ونجيب يوسف لدو نجيب يوسف نجيب ملحي وكم قاعد يري هاي وسجن نيروبي لا عنك إنه جوا عملنا نجيب ملحي وكان عروسي الضو ولكن وحجرب أدوه هاي اللي يري نكاس السجن أنا اللي هو بكرم الرامة سيدو كله أبتع لنا السجن قف مرة اللي هو بكرمها أو اللي الآن كانوا كربية لو هرتوسكم كافئ أنا أتفتحه أنا قررت وحاء قف أد وفكرة بطن فكرة وباك أنا فكرة من أمضي جعلت ثاني أهنجرين فهمت ما شاء الله فكرة هذا سيدو بانك صباح هذو أبوان كانوا ربيعيو أنا كنا ده فكرة هذا لأن يرضى سينجري أو كاس انقرب كي جاء ما شاء الله فكرة بطن إلا الآن كان يهرت عن أجران أو لأن يرضى صاحب بدي ما تان كان فوجاني أو إلا الآن كان وضعنا أجران أنا وأقوم هذا عنا يا رك قارسي برافد أسكول هذا النبي جيران وأنا قاعد في كرسي جيران إنك توقف أدو أو أدو أدو أو ذا رهات لكن قف مسكح مسكح ليس شقين وسوم مسكح كوين واحد فهمت ما شاء الله مرك ولا هنقول لي كرام عنا قف أدو فكرة بدل ما سرعت وحقول سرعة عنا وحدة تاني دكتور حيس فيديو اللي من يوتيوب كيس محتها إلا هذا بوس محقول جرا حيس فيديو هذا دكتور حيس ليه محقول اللي من عنا يوتيوب كيس بوس جرا هو جانا هذا كلام وقصة مغلا een horta waxa jira horta Soomaali uu ku jiraa leeyal waay ugu yaraan 8 sano ama 9 sano ay YouTube macnaan ku jiraa een fikrada badan waa soo dhiibay fikrada badan waa soo dhiibay aniga waxyaabo badan waa soo sameystay marka hal fikrad aan ku dhigay oo ii soo baxday maanta dalkan inuu baahan yahay anigana aan u baahanahay een bulshada Soomaaliyeed oo baahan yihiin een aniga lama magaciyo sumcadidana kor u qaaday fikradaas waa ku dhigay rag gooyno dawladda ah oo asna fadhiisane waalid dhaylyo aad ugu soo baxay fikrada maasha Allah een waan kula qaadanay een diyaar aan ku nahay insha Allah waxaan rajaynaa bilaha soo dhow inta muqdisho aad joogto fikradaas waa ku dhaganahay ma aqaan dabiicadda waxa ay tahay meesha ay ku dhagaa waan imi gooyaa dabiicadaas Allah yahay insha Allah waxaan rajaynayaa macna inta aan soo bandhigi lahaa fikrad ee maanta adoo qof inta soo subscribe haysta ee ku daawan leh 3400 mission kun ila soo bandhigo waxa weyn ee umada Soomaaliyeed wax u tara qofka wax ka soo sameeynaa wax u tara anigana wax ii tara ma fahantay marka insha Allah bilahan hadda soo socdo ama Ramadaanka kadib waan rajaynayaa in fikradaas ii hirgasho haddu eebeed liicato ee su'aasha waxay tahay liicato wa abu aan ognahay ee wili dumaashi ma haya mise su'aashi برابر شد قبضة تاسه هاد بل ما أنت نجى جاهل أي ما حصل هذا فتحنا اليوم ونور ورياته think وحصل يعني أنا يقلني بلا ما نوجي جوابتي لا ده ما له هوا وكتشوف كده بحبي ما أنا هو سينجل مي أبا أنا أبا تبصح حصلنا والله قلبي ما يدي جوكتا أكا بل إنه شكي ee dumashidina halkaas ku barateen jaceylka qofka ugu horeeyay bal inoo sheeg wallahi aad bitaa hoos hadda ku dhamaanta taas aan bilaaba waa qisa aad u dheer hadda ku dhana hadda bilaaba wax badan ay soconay daqiiqada aad u badan ay soconaysa marka meesha ugu muhiimsan waxa taa in muddo sanado badan aan kala maqneen waligeen aan is arkin deetana aan dib u kulanay oo aan is aragnay the first time Ethiopia aan isku aragnay mud Soomaaliyeed weli socda live markaas ku jiray Instagram video viral noqday jiray ma sha Allah maantana aydan hooyo noqotay anigana aaba noqday mana waxa la sidii kara jacaylkii guuleystay sasaan aan bay wa gartay liicato ma tuu xanaga jeel bixisa marka su'aashi baraha bulshada wareegaysay liicato way kala tagen dumaashi laakiin maanta alxamdulillah oo joogtiin waxaan idin rajaynaa gool intaas si laga ilmo badan aan idin rajaynayna ee liicato sports isku yihiin inay horta sports isku fiicnaan ciyaarina uu farta ka xirnaa aha laakiin marka ma la sidii kara dad ay ka doonayaan inay saxnaan iyo waa kan anigiiba koofiga dowr duusay marka raali ahaada sorry ee horta bunul baa isku fiicnaan
نوفرت كحرنا أها لامبرناين أها وها أها نوبي هور توكي ستار أها دكمة هولو ذاك سيدو كلا نوبي عيال عنا أها ورت نمضى لقارها لو دجح نوبي وها أها يا رسول الله يا كل حب ولا صبر مفهوم نوبي وها ولي بعد يا رسول الله تواجه عبد علي كابتن عبد علي كان دي سيدو كلا عرفات كل حب ولا كنسنا عيال جاي كمية كل حبيبي كمية كابتن بكر وانت اقول سلام باي ولاك جوه احنا برنامجي وهذيك انا نظرتك حرناها وكم داد اقول في عن انت استوى هي حال دم بي جيب كاب الصبر كلبا ساس الادي اللي قد مركا صلحة وحلقة يا با الله بدي سنة ما هاركي سنة هم بنا طورت بس كوحا أو كوحا يا رسول الله محمد لو دوكتا يا رسول الله جلسة انجليسي كتاكرا اسبوع حا كتاكرا بارسلونة تلياني هدل امارة من تفون تساتاكرا ميسي رونالدو اسك عدا معجزه كهربان يكون بدعك ميسي واغرتي ليعت او دبن جعلك كو خوما ادلي ان ميسا سو مربلي نو شيكي جعلك او خوما ان ايغي ماد ياسر الله اب قالك مره كانوا كل حي دامت غانا لما غنيت والله ورتا ولي انا يو سمي واحد نو دخيه ما هاني ما غنايتين قف كلي او دمره او جعيلها لن يمكن